مالنتي شلي هي شركة دعي مجالة أوك وحكا هاللي السياسيين مامل كأسنم كترسب إيه ما ده قميض مامل كأسنم كسوتشي والله كلك هاي مجالور كبا دقال هبا باي صبر نمو يفخر ما مات لبنولي واي نبت محمود دنا قضي أدمق لساني ووددي ليسو مريي با استاغتي يا غنعسي با استاغي يا مغالوين كيجي عمرنا يا دكدو دي سيلده هيك با استاغي كلاب نما وناغسن داود يا شقيما هي قايها بدنو وامر كلي يو بحلي ميديا 24 وانا حرونتي سي مغالده برمنغهام ومالين سنينا وانا لبا اي لباتن كبيش ابريل لبا كوني ابريلات مركلا ايان دي لاي هاي انت اي صبح وتاينا صبح وناغسن انت اي غلب وتاينا غلب وناغسن انت هبين نودي غشينا هبين وناغسن sawdayaal ee mowduucan iminka aan in hadda idin soo gudbinayaa waxa uu ku saabsan yahay jawaabta ay heer la saanood ka bixiyeen hadalkii baryada u eka ee shalayto og ay siyaasiyiinta Soomaaliland qaar ka mid ah kaga hadleen iyo sidoo kale madax dhaqameedka waxa laga bixiyay jawaab jeesjeesa waxa laga bixiyay tii ku habooneyd sababtoo ah dad iyagu soo duulay oo dhibaatada iyo fadqallada Soomaaliland aan ku wada oo cadaawada Soomaaliland ay ku hayaan la og yahay ayay Maxamuud Xaashi iyo rag la mid ah ay baryayeen aad baan ugu runtii faraxsanahay jawaabta jeesjeeska ah ee laga soo bixiyay iyadoo weliba waxyaabaha aynu mowduucyadeenii hore ku soo qaadanay ahaa Maxamuud Xaashi oo imika nabad doonaya iyo xirsin labaduba waxay hoggaan ka ahaayeen xilliyadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kalshaale taleex horufadhi meelo fara badan lagaga soo duulay ee ay difaaca ciidamada qaranka amarka ku siinayeen inay qaranka difaacaan labaduba wajoo labaduba xilliga waxay ahaayeen wasiirro awood leh maanta markay xilalka ka degeen inay yidhaahdaan qaranka yaan la difaacin foolxumo iyo runtii lagooyo qaran oo ay iyo hagardaamada qaranku ay ka shaqeynayaan ayay ahayd waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadaan reer Soomaaliland jawaabta degdega ah ee laga siiyay hadalladii jilicsanaa ee ay shalay kaga tiraabeen magaalada Oog waxa laga dhigay hadalkii Maxamuud Xaashi waxa laga dhigay nin baryootamaya oo makhaayadihiisii iyo hudheeladiisii iyo maxaa la yiraahdaa kontaroolo uu dadka ku baaran jiray iyo wixii waayay dabeetana baryootamaya waa sax in sida loogu jawaabo qaran dhan oo lagu soo duulay oo aan waxba loola hadhin ayuu maanta in la difaaco ka hortaagaya oo u baryayaa kuwii ku soo duulay ee Soomaali oo dhan u soo kaxaystay ee aan waxba la hadhin ee markuu xukunka hayeena uu waajibaadkiisa ka gudan jiray marka sidan oo kale ay dhacdo ayuu maanta baryo iyo hadal jilicsan ka doondoonaya in iyaguna sida ugu jawaabaan oo ugu jeesjeesaan aad iyo aad baan soo dhaweyneen aad iyo aad iyo aad barreer Soomaaliland soo dhaweyneysa daawadayaal jawaabta laga bixiyay hadalka iyo weliba ugu dambeyn ninka hadlaya oo ku laray hadalkii Maxamuud Xaashi uu laas caanood ka jeedinayay xilli uu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland difaacayay waajib qaran oo saarnaana gudanayay ayuu ku soo laray waxa wax aad iyo aad runtii loogu qoslo ah oo aan aad ugu faraxsanahay anuu shakhsiyan in qof kasta oo isku daya inuu cadowga u jilco ay cadowgu siiyaan jawaab ku habboon aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayna bal daawadayaal horta ninka hadlaya ee jawaabta ka bixiyay hadalkii Maxamuud Xaashi iyo shirki oo ka dhacay ila yar daawada kliibkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno
maalinta shalay ahayd shir ka dhacay magaalada oog waxa ka hadlay siyaasiyiin maamulka SNM ka tirsan iyo madax dhaqameed maamulka SNM ka soo jeeday siyaabo kala duwan bay qadiyada goboladaas iyo xaaladda halka ka taagan uga hadlay waxaan rabaa inaan isdul taagno dhowr siyaasi hal siyaasi aan raahday oo aan ninka lahaa maxamuud xaash iyo laba madax dhaqameed hadalkoodii inaan soo xigan dulucda hadalkooda dantay isugu yimaadeen markaynu ka nimaadno khudbadaha ay jeediyeen wuxuu ahaa inay nabad ku baaqaan marka la soo ururiyo inay nabad ku baaqaan baa dulucda hadalku ahaa waxaase ka sokeeya dhabihii nabadda laba arrimood oo marka aad nabad ku baaqaysid saymo colaadeed meel ay ka jiraana aad taagan tahay inaad waxna qirtid waxna ka garowdid gogolna ku baaqdid baa af gobeed aad baa ugu raaxaysanaya laba arrimood oo muhiim ah oo nabadda goboladaas iyo dadka halkaa colaadda ku dhex martay saldhig u noqon kara nabadooda afkooda ka leexleexay hal mar afka kumay dhufan waan isla eegaynaa bal maxamuud xaashi dulucda hadalkiisa halku ku soo ururiyey waaeego hadalkiisa ay wadwadaan waxna ka soo qaadaan dadka ay wax ka dhagaystaanna ka mid ah waana sababta aan usoo xiganay rag badan baa dhintay qaar badan baa xidhan waa la kala qaxay magaalooyinkiiba dhaqaalihiibaa baaba'ay saboonnimo iyo faqribaa maanta lagu noolyahay iskuulladiibaa qarka u saaranaya xidhmaa caruurihiibaa burco tegay laas canud iyo soo la weynoogda xaaladeeda laysma dhaamo waxaan leeyahay hadalkiisa waxyaabaha uu ku soo qaatay ee la taaban karo ee dhibta taabatay dhibta maxamuud danaqday ee aad maqlaysaane waa waddadii laysu marayey baa istaagtay iyo ganacsigii baa istaagay iyo magaalooyinka iyagii camirnaa iyo dekadoodii iyo seeladaha iyagii baa istaagay wey waa waxyaabaha uu ku garnaqsanayo dadkan uu la hadlayo markuu rabo inuu tuso nabaddu qiimaha ay leedahay wuxuu daliil u soo qaatay maqaaxiyihiinnii iyo magaaladiinnii iyo jekbayntiyadiinnii iyo kantaroolladiinnii iyo dekadihiinnii baa haawanay inta aad administrationka ay reer ssc samaysteen iyo dowladdooda afka ka leexleexinaysaan oo inaad magacooda xitaa afka ku ballaadhisaan ay gef idinla tahay gef bay nala tahay inaanu ka jawaabno hadalladiin iyo baaqiin taasi waa hadalkaaashio saldhig wuxuu uga dhigay magaalooyinkiibaa haawanayo oo ganacsigiibaa istaagay waddankii gaaja ka dilaacday nabad hal raadiyo taasuu ku adkeeyey ku dhidibeeyey hadalkiisan kale ee jahooyinka badane is-xabeebinta iyo is-qiiraysiinta ah waa nimaan aqaano oo waxaan kuli ku dheeraan maayo somalilan maamulka la baxay ee s n m wasiir buu ka ahaa markii ay buuhooda ku soo duuleen iyo kalshaale laas caanood khudbaddii uu ka jeediyeyna waa tan ila dhegaysta ayuubaa noo dhinaa marka lii shiro oymay badan oo idinkaanu daadino dushiinii hayay inla tago waxaa weynu qoyalowjika shulamada iyo waliba degaankiisa gaara markaas lahay iyo guruubka qaba ayay nagu tagay oo iyo badan guuso cidamada qaranka ayaa sobolka intaa konton kilomitra waa tahay daawadayaal waxaan u malaynayaa inaan wada dhegaysanay ninkaas hadalkiisa waa dheeraa jeesjees fara badan ayaa ku jiray muhiimadduna waxay ahayd in uu ka soo qaaday dadkii halkaa oo ka hadlayey dad la xanuunjiyey oo damqaday oo baryootamaya sidoo kalena waxa uu yidhi dowlad ssc la yidhaahnu samaysana ilaa aad horta dowladdayada aqoonsataan mooyaane hadal aad naga helaysaan ma jirto haddaba kuwa ku taamaya ee somalilan u hagardaamaynaya ee xukuumadda somalilan hagardaamada iyo lugooyada la daba socda ee inay cadowga jamhuuriyadda somalilan xuduudaheeda ku soo duulay gacan kaga shaqeeyaan u hoosaasinayow inaad cadowga ka mid tihiin soo isma aragtaan inaad qayb ka tihiin soo isma aragtaan
معيد سومالي لانو قلبها تستان محاد سوح حقيسا إنو كدوميي وقرن كاقي الدوميي ووحان ترين كاردقاي ووحاد كو تباعدين لول كاردقاي ودبادايتانا آد إمنك آدقو باريسا أو سيدي آد لعاق إيا أدون كو قبتاي آد باريسا بو كاردقاي لاس عانوت من معشورة سومالي لان باللقين ترين مسيدة وحلقة هالي ترين مخايدي بحي مخايدي هنا واحد ماي دكدي هنا الباب ده والله بني محل إلى هذا يعني شق بنتي هذا لعكت نجيب قرين ترتين بانو يعني توتشني وحبا أبرورا نسبو كقول محمودو محمودو إن هذا رجع لي سياسة الصومالي الآن يوحك الدوني الدودو يتلقى وحك الدوني سدي سكمة ترتو إن هذا الدلكا عكته هو سدي سجلي سيا تلقى عد كلامه أضم هذا حوس لحظة عن كربين كما جرتو هكذا دون دون هالكائن هذا آد بان وغن نحنا مالي تان أرور كاغا إيا حسب كاغا إيو سياسة دا أهمي كلا هيد كاعرايبا وحايد مالي تان كوار كاغا عدو وحق لنايا إم بدنو إلا مدنا مالي تاسي كاعر راك بدن با هروغو قبتاي راك بدن با محال ليلة هذا فراكيو قبتاي راك بدن با سمعد دودو كوبيالاي راك بدن با آخر اللوت دلاي راك بدن با ساحد سياسة دا كاقبحاي وأديك دعوك وددي دي ود مري صادقيو انت كل رايك ايوا سومالي لان ولدان عد او هيلين اي بل اي طلع غير سومالي لان قفك عدوده او سو راعه اي قفك محل الى هدا اينين او تلعبا والله او بالله وتالله وانا قرنك كو هلينين ادي اد بنو فرحسنها ان جواب دقدق او ولبا تشجيسه لغاسي هذا الكيشالي تقاد كتري اوك انوكو مركي هورب قلبي علوش وكان نحني وحكاسو ياري ايا انو امن كانو كسي فرحسن نحن ان كوي اد دل كاغا اي قرن كاغا كسو دولي اد وحق لنسي انيسي دا كو كرباشان كوغو نمر خاتي فران شالك اد هيد مركات قرن كاغا دفاعي سي انوكو تا هورا وكهد ليو ee uu soo eeyay dadkaaga dhigayo ayaan boqolkiiba boqol ku raxsanaa inaad qarankaaga difaacdo inaad ciidankaaga hawlgeliso in xuduudahaaga lagu soo gudbo aad ku difaacdo maalinta erayga lahayd uu soo eeyay dadkaaga dhigayo ee shacabaan leenaya maad oranay waxa tir wixii qarankan dhibaato u geysta ciidanka qaranka halka maxal aya taxan ayaa talaabo ka qaaday baad qofka aan qaranka dhibaato u geysana de ciidanku ma soo doonayn horan uga soo doonayna imkana doonan maayaan erayga oo eeda kaaga dhigayo ayaanu anagu aragnaa ki waajibka kugu ahaa ka yiraahdana aan ku raacsana maanta wixii ka soo yeerayna shalay wixii ka soo yeerana waad aragtaa maanta jawaabteedii iyo sida lagu jeesreysay iyo sida lagu badalay adiga iyo inta lamida insha Allah in 10 noqotaan rateenaya reer Soomaaliland oo idinkana wax hadii leeyahay qof kasto isku dayay inuu sida cad ugu adeego iyaga unba karbaashaya dalkiisa iyo dadkiisina is seega iyaguna waa soo karbaashayaan sababtan wuxuu noqonaya maxaa la ila hasha een labada geed si cilmiga gaari weeyda idla dhexe ayaa waraabo ku cunaya qarankeena ilaashano marba xukuumadda joogta tay doontaba ha ahaato waa inay qaranka la xoojinaa difaaciisa muuse wayno yimi maalin buu naga tagaya mid kala joogay wuu naga tagay mid kasto jooga markay noqoto xaalad qaran iyo difaac qaran waa inaanu meel uga soo wadajisnaa waa hebel iyo waa naxbahay waa muuse iyo waa hebel kale iyo meesha kuma jirto nacas iyo nin liita oo qarankiisa naxb ayaa waxa ku meelaleysta maanta xaaladaha qaar dadka waxay kala bareen qofkii qaranka la xajcel kala aha iyo kii ku dulmeeraleysan iyo aan la xajcel kala ahayn aad baan ugu faraxsanahay dadka inaan kala barano aad baan ugu faraxsanahay inaan siyaasiyinta kala barano aad baan ugu faraxsanahay dalkan iyo dadka cidaan ku haleyn karno inaanu baranay aad baan u faraxsanahay waxaan leeyahay mar kale isku duubnaada Soomaaliland ama jiclaada kuwiina maxaa la yiraahdaa eenen ee cadawga wax aglinayo ama jiclaada ama dabcaada Soomaaliland xuduudaha soo xilaysa cid allaali cid hor istaagtan cagtay marinaysa ama jiclaada ama dabcaada idinka idin taala cidda hagar daameysay isku dayday inay hagar daameysana annagoo shacab ayaa dhagax ku dili doona insha Allah hadii Allah ka dhigo.
وحل لي هاي مركلة يوه انت اين ورد ما يسارك دونه وحن دكيتك ايه سيدا ينبت قليه داود يعني.